tutorialkan maanta wuxuu ku saabsanaan doonaa CSS GRID template. Waa maxay markaasi CSS GRID? CSS GRID waxa weeyaan template markaasi CSS ah oo loo isticmaalo in lagu design gareeyo ama lagu manipulate gareeyo. Manipulation waxay noqonaysaa in lagu maamulo contentiga markaasi website-ka. CSS GRID markaasi aad bay u awood badan tahay, waana tool aad u fiican oo muhiim ah. waxaana shardi ah qof kasta oo markaasi web designer ama web developer ah inuu markaasi si fiican u garanayo CSS GRID template. Crash course-kan ama tutorialkan ayaan markaasi idinku soo jeedin doonaa wax kasta oo aad uga baahan tahay CSS GRID ama inta ugu muhiimsan markaasi la isticmaalo si uu markaasi qofku u sameeyo design kasta. Haddii aad mar u samaysay website ood ku samaysay CSS, waxaad garanaysaa markaasi xanuunka ay leedahay ama dhibaatada ay leedahay in tusaale ahaan aad samaysid page adigoo markaasi ku badbedelaya positionka uu yaalo boxkaasi CSS. oo tusaale ahaan imika intan inoo muuqataa halkan sare waxaan ku haysanaa header oo boxka dheer ah, halkana waxaan ku haysanaa section, halkana sidebar, halkana waxaan ku haysanaa footer. haddii aad markaasi isticmaalisid CSS adigoon markaasi ku dareyn grid, waxay noqonaysaa markaasi shaqo aad u tiro badan. dhibaatay kugu noqonaysaa inaad float isticmaashid, float right, float left, yani aad bay qofka ugu adkaanaysaa markaasi inuu controlo meelaha ay bogosyadani kala degdegayaan. haddaynu eegno bal website ama page sidan oo kale ah, iyadana way kasii adkaanaysaa qofku inuu markaasi CSS keliyaata ku maamulo positionada ay yaalaan bogosyadani. haddaynu iminka halkan eegno, waxaa halkan yaala bogos, halkan waxaa yaala muxuu ahaa bogos kale, halkan waxaa yaala mid kale, halkan mid kale yaala. yani si iskugu dhex daadsayn waad arkaysaa. si loo fudaydiyo markaasi oo ay qofkii ugu sahlanaato inuu contentigan zero dhib yar ku maamuli karayo ayaa markaasi la isticmaalaa CSS GRID. haddaynu tusaale kale eegno kan oo kale, isagana way kasii markaasi adkaanaysaa. aad isticmaashid markaasi CSS-ka caadiga oo aad markaasi ku samaysid design-kan. waxaa rajeynaya markaasi intaas inay ku filan tahay waxa ay tahay CSS. inta aanan iloobin, CSS GRID markaasi waxa design-keeda ama qaabka template-keeda u yaalaa waxa uu yahay markaasi qaab 2-dimensional ah. haddaynu eegno 2-dimensional macnaheed waxa weeyaan content u socota laba dhinac. haddaynu imika halkan eegno, waxaanu haysanaa bogosyo markaasi sida isku garab yaala, yani kuwa chiefka isku garab yaala ayaa markaasi la yidhaahdaa rows, halka kuwa taagtaagani ay ka noqonayaan markaasi columns. sida tusaalehaan halkan imika waxaan ku haysanaa 2 column, waxaa kaloona halkan ku haysanaa 3 row. marka waa content u socota dhinacaas chiefka iyo dhinaca taaga. taasaa markaasi la yidhaahdaa 2-dimensional. halka ay CSS flex box ay ka tahay markaasi mid iyadu markaas 1-dimensional oo waxay noqonaysaa ama chief keliyaata inaad ku isticmaashid flex boxka, ama markaasi qaabka muxuu ahaa dhinaca taagnida, designka taagnida. muuqaalka marka kagama hadlayno flex box iyo wuxuu yahay, laakiin waxaan doonay inaan markaasi kuu sheego waxa ay ku kala duwan yihiin CSS GRID iyo CSS flex box. insha Allah isagana mustaqbalka waan ka samayn doonaa crash course. okay, waxaan rajeynayaa markaasi intaas inay ku filan tahay waxa ay tahay CSS GRID template. marka haddaynu ugu horeyn isku dayno tusaalaha koobaad, waxaan samayn doonaa markaasi page ama 3 page. ka koobaad waxaynu ka dhigi doonaa kan oo kale. ka koobaad markaas sidan oo kale uu ekaan doonaa, halka ka labaadna uu sidan oo kale ka noqon doono, halka ka saddexaadna uu markaas
sidan ka noqon doono. Okay, haddaynu ku horeyno markaasi ka koobaad waxaynu halkan ku haysanaa box chiifa oo areadaas oo dhan wada qabsaday. Halkaynu halkan kaga haysano section isagu qabsaday markaa ku dhawaad 2 meelood ahaan iyo markaa sidebar iyo footer. Marka waxaynu haysanaa total ahaan 4 box. 4taa box ayaynu samayn doonaa inagoo isticmaalayna markaas CSS grid.